guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka galmudug ayaa waxay sheegeen in 3 abril ay dhici doonto doorashada madaxtinimada maamulkaasi galmudug iyadoo warar intaa dheer ay sheegayaan in madax ka tirsan ahlus sunna ay soo taagi doonto xilka madaxweynaha maamulkaasi galmudug iyadoo saasaanta doorashada madaxweynaha maamulka galmudug laga dareemayo deegaanada hoostaga maamulkaasi galmudug